بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتي وعن وناكسن الضوضاء لحد كسر دواتان برامج كمقال كعيارها وعن كلاهات كقبرتين لحد كده وطان رجي سبورتيسا تي في وامال نمس ثلاثة طريق دنو عيكوها سيسنتاي لحي طبنكا بشكو يتمناد انو فهم برا السنة اللوض كون يكو يلواتنكا قد بدا برامج كاهات كده وطانتان وحاكم النقونا يا بارزونا أول دوريان إمبشة جنوري إلا الله وكيلك عيريان كريرا مصرى محمد صالحا قد بسوك البرامج كمقال كعيارا أتكود داود دونتان وحاكم من نقونيا أبارزونا ورجينيسا إن أبي حرطة إكسو قاتانا زيسر أسبال كويتا دافع ريريس بين صدني لبسر جيركا وكتر سنة دي قلبات كلانا كرسر جلزيا كاو غالي بلويكي ودن بي إشيسكي سيستانفو بريجا قضبة برامج كاس وكلا هتكون داود دونتان وحاكم النقونية ناديقة مروضة دوغدة لونا نسي يوفنتوسنا وحيدونيا ان ارسنال يشيس اسنافسيا اي لسميانا بشا جنوري قضبة برامج كموقال كعيارا هتكون داود دونتان وحاكو جيري دوناتا وبرار البرتغالا اي شقلا انتا تنيا مركي لغي اريي شقلا تتا منونو اسبريتو سانتوسنا وحال اللي حريرينيا وريالكا دالكا فرانسيسكا ناديدة كاليسان اي ليلي اليونا oo diirada u saaray inkastoo macallinka uu rajaynayo inuu Realka Premier League oo dib ugu soo laabto AC Milan, Chelsea, Atletico Madridna waxay ku loolamayaan 12 sano jirka reer Faransa ee Mohamed Ali oo 17 sano jira ka oo Realka Faransiiska ka ciyaara gar ahaan naadiga Ingiriiska qodobadaasi iyo qodobo kale oo ku jira tartanka istareebka koobka adduunka ingiriiska oo tikidkooda qadar ah 2022 jirteen talyaaniga oo mar kale bari of u galay koobka adduunka iyagoo la xusuustaa in 2018kii tartankii World Cup-kii Russia ee seegeena kulamada caawa jira kulanka weyn ee istareeb koobka adduunka oo Brazil iyo Argentina ee iska hor imaan doona Neymar oo kulankaasi seegay qodobadaasi ayaad ku daawad doontaan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha ariga xasan abdullahi ayaa idin saaran kaalid kala socodsiinaya waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rogi Sports TV intaas daawadayaal waxa ay qodobadii ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha iminkana qodobadii aad daawateen hadii aan gudo galana waxaan ku bilaabayaa naadiga ka tanaanka ee Barcelona kusoo laabashada lejantiga hore ee Barcelona Xavi Hernandez tobraha dhawaan galka ee Bola Grana ayaa durbadii bilaabay ina Barcelona oo diba u soo qaabeyo nadii ka tanaanka Barcelona oo ku jirta xilciyareedkan mid ka mid ah xilciyareedii ugu liitay Barcelona ayaa waxay shaac ka qaadeen in ay January li xiriiraya wakiilka ciyaaryanka faraacinada Masar iyo Liverpool Mohamed Salah ka wadaadala qadaraas kordhina Liverpool kula jira inkastoo labada dhinac wali aysan heshiis rasmi ah gaarin 29 sano jirkaan reer Masar ay Barcelona Dorian in bisha January ay tijaabiyaan si Camp Nou ay ugu soo dhaqaajaan dhinaca kalena Islam Moura nadii ka tanaanka ee Barcelona ayaan ku guda jirnay Barcelona ayaa waxa ay raadir ku saaray Raheem Sterling waxaana majalada Mundo Deportivo ay ku rumaysaa in Barcelona ay caqabad ku noqon karto ciyaaryanka mishaarka sare oo Etihad ka qaatay Manchester City ciyaaryanka reer England ee Raheem Sterling saas daraadeedna Bola Grana ee kaga baaqan karaana Raheem Sterling iyagoo Manchester City shaac ka qaaday dal walba uu ku aadana ciyaaranka reer England ee Raheem Sterling inaysan dhageysan doonina bisha January iyagoo doonaya inay ku sii celiyaan geed Etihad iyo magaalada Manchester oo ay ka dhisan tahay naadiga wadaniinta lagu naanaysay Sky Blue dhinaca kalena naadiga The Old Lady lagu naanaysay Juventus ee zere dalka Talyaaniga ciyaarta waxay doonayaan in heshiis isdhaafsiya ee la galaan naadiga waqooyiga lana ka dhisan ee Arsenal Gunnersa Juventus ayaa waxay doonayaan Sweden ciyaaryahankooda Dejan Kulusevski oo in ay ku wareejiyaan Arsenal si dhankooda ay u soo qaataan ninka ku jahwareersan Arsenal ee reer Côte d'Ivoire ama Ivory Coast ee Nicolas Bebe kaa kala ciyaaryahanka
lacagaha ugu badan Arsenal ay ku soo iibsadeen Lille ligeega dalka Faransiiska ayuuna kaga soo dhaqaaqay waxna kamid ahaa xidigii oo la soo saaciday tobabri hore Arsenal ah oo Unai Emery laakiin ciyaaryanka ayaa ku fashilmay bandhigga sare ee Lille oo ku heystay ku soo bandhigo waqooyiga la naadiga ka dhisan ee Arsenal Gunners Juventus ayaa ka warqaba in Arsenal si weyn ah ay u xiiseynayaan ciyaaryanka The Old Lady ka tirsan Herrera Sweden ee Dejan Kulusevski waxayna doonayaan in ay dhankooda kaga faa'iidaystaan Nicolas Pepe oo 26 sano jira. Calcio Mercato ayaa ku warramaysa in The Old Lady ay doonayaan in heshiis isdhaafsiya ay la galaan Arsenal Gunners. Dhinaca kalena tababaraha reer Portugal ee shaqo la'aanta tan iyo markii laga yeeray shaqada Tottenham Nuno Espirito Santos ay waxaa lala xiriirinayaa League A-ga dalka Faransiiska gaar ahaan naadiyada Lille iyo Lyon. Olympique Lyon iyo Lille ayaa si weyn u raadinaya tababaraha Portugal ka yimaada Nuno Espirito Santos laakiin tababaraha ayaa wakiiladiisa u sheegay inuu daneynayo ku laabashada horyaalka dalka England ee Premier League isagoo soo maamulay kooxaha Wolves iyo Tottenham. Dhinaca kalena AC Milan ayaa kula biirtay kooxaha Chelsea iyo Atletico Madrid bacsiga loogu jiro weeryaanka xulka qaranka Faransiiska ee Mohamed Ali oo 17 sano jira. Waxaanu ciyaaryahankan ka tirsan yahay naadiga League A-ga dalka Faransiiska ciyaartay Angers sida la kuwiiba oo Faransiiska laga leeyahay ku warramayso. Dhammaan naadiyada raadinaya ciyaaryahankan Chelsea, Atletico Madrid iyo AC Milan ayaan shaaciin qiimaha. Ciyaaryahankan ka tirsan ciyaartayda qaranka Faransiiska ee da'dooda ee ka hooseysa 21 sano jirada ee Mohamed Ali oo 17 sano jira. Waxaana ciyaaryahankani ay dhammaan kooxahan doonayaan in naadiga Angers ee ligeega Faransiiska ciyaarta ee 17 sano jirkan kala soo seexdaan suuqa bisha January. Harry Kane waxa uu ka caawiyay England kadib markii 4 gool ah San Marino kulan ee 10 gool ah ee ku xasuuqeen xulka 3 Lions u jaray tikidkooda koobka adduunka ee qadar ah lagu balansan yahay bartamada sanada 2022-ka World Cup-ka. England ayaa u baahnaa dhibic keliya inay ka helaan San Marino oo ay marti waayeen laakiin xulka 3 Lions oo maamula tababare Gareth Southgate ayaa 10 gool ah San Marino kaga tilaabsadeen. Dhanka kalena Harry Maguire ayaa jabiyay rikoorkii ah daafaca ugu goolasha badanaa England isagoo dhaafay halyeygii hore ee Chelsea iyo 3 Lions John Terry. Kadib markii goolkii 7-aad ee 3 Lions uu dhaliyay ciyaaryahanka waxaana dhaafay John Terry oo 6 gool ah ee wadaageen Harry Maguire ayaa labadii kulan ay ugu dambeeyay 3 Lions shabaqa gaaray. England ayaana haatan xaqiijiyeen booskooda koobka adduunka. Weeryaanka Faransiiska Alexandre Lacazette oo 30 sano jira iyo weeryaanka England ee Arsenal Nketiah ayaa waxay ka dhaqaaqi karaan Lille suuqa kala wareega ciyaartoyda bisha January. Naadiga Arsenal Alexandre Lacazette ayaa lala xiriirinayaa Atletico Madrid iyo Manchester City halka Nketiah uu xiise ka helayo naadiga Aston Villa. Ciyaaryahanka dhalinyarada ee England iyo Arsenal ee Nketiah football lana sida ay ku warramayso Newcastle United-na waxay xiiseynayaan 28 jirka qadka dhexe ee England iyo Manchester United Jose Lingard. Naadiga maalqabeenka reer Sacuudi dhawaan oo la wareegay ee Newcastle United ayaa doonaya in Jose Lingard ay saxiixiisa ku garaacaan bisha January. David Moyes iyo Hamris West Ham oo daneynaya mar kale in London Stadium ay ku celiyaan iyagoo Manchester United kala soo wareegaya. Laakiin naadiga maalqabeenka reer Sacuudi oo iibsaday Newcastle United ayaa doonaya Jose Lingard inay geeyaan geerida St James Park oo ay ku ciyaarto Newcastle United.
talyaanigana markale ay fashilmeen xali oo ay u baahnaayeen inay guul gaaraan laakiin barbardhac ay xulka Azzurri ee la kulmeen waxana markale Azzurri ama Italia ay aadayaan play-off iyo kulan biiraya xulka Portugal Argentina Latin America sirreebka koobka adduunka iyaga oo dhibic u baahan ayay caawa ka hortagayaan xulka sida weyn waxa filtamaan ee Selecao Brazil inkastoo Neymar macalin Tito oo xaqiijiyay in kulankani uu seegayo kadib dhaawac ciyaaryahanka soo gaaray wuxuuna dib ugu laabtay liigaga dalka Faransiiska xiddiga uu ka tirsan yahay ee Paris Saint-Germain ana kulanka Brazil iyo Argentina caawa saq dhexe 6 saac iyo bar ayaana la daawanaya inta ayaa saaxiib yar ku soo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta Talaasa anigu Xasan Cabdullaahi barnaamijkii idin saaralkaan idin kala socodsiinay dimitaa kulmi doono amaanal